محكمه قبل كمرودي تيح وحل كان لبا مسؤول او كترسان حسبك معارض كوطني كواسي او كلا قدوميها كرب كدلن يرادا حسبك اسي محمد ستيق دمي يحقيها دلن يرادا يعيارها حسبك وطني يونس احمد يونس dagaysiga dacwadaasi waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dagaysi kadibna musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani waxa uu warfidiyay ka kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada waxaanu ka waramay maxkamadda iyo wixii uu ku soo arkay muqatay inaan u xadayna aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga iyo wax tabiiya waxfal ama markaati intii aan dhigaysanay inay ku cadeeyay dambi ma jirin laakiin maxkamaddu weli way socotaa ma jecelin aan ka hor dhacno laakiin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye إن المسؤولين تحس بيا لو تعديل لو واحد قد بين حقوق هذا لقى قادين مواطن ما أي حق ولا يجي وعارف كم عنيس بحويين الحكومة دي تفسي يروح كشيء حكومة دي واحد دون يساين يا أمانان ما عارفكم تاسم بدأ يخرس حكومة دي حبل لقى شيء جيا ولا عم بارين يا ولا دليل يا وانا السعر يساتاس waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan shalay ay soo mareen wadaa ay soo mareen weeye shalay wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta waana la cabrin jiray xafiiskana laga xiri jiray mas-uuliyiinta la xiri jiray intii ay ka badan tobolaadkeeda maanta samaynayaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu sheegay in xisbigiisu ka baqdin qabo go-aanka ka soo baxa maxkamaddani isagoo sheegay in dhinaca xukuumadda ay uga baqdin qabaan inuu u leexdo go-aanka maxkamaddu waxaanu ugu baaqaynaa garsoorka inaanay u dabcin faragelinta xukuumadda waa inay madax bannaanadaan dastuurka madax banneeyey qofkii dembi gala waa ku qaadi karaa laakiin kays la siyaasadeeyey ama mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ha noqdo ama saxaafadda ha ka soo jeedo waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadeeyo muwaadin kasta xorriyadiisa lagama qaadi karo ilaa dembi lagu caddeeyo iminka muddo bilow ay xidhan yihiin wax dembi ah oo lagu cadeeyey inay ma jirto anigu hal marag baan dhegaystay wuxuu yihi nimankaana garan maayo weligayna maan arag waxay sameeyeen nimaan weyn haddana markhaati waa loo soo kaxaysta marka waxaan leenahay cadaaladdana ha loo daayiyo inay cadaaladda xukunto inay baaraan xaqday u leeyihiin axsaabta mucaaradkana waajibkoodii gubanayaan waa inay xukuumadda toosiyaan in dhaliilaan guddoomiye ciro oo la weydiiyey xilliga uu bannaynayo kursiga golaha wakiilada waxa uu sheegay inuu kursigaasi ka tegayo balse guddoomiyuhu waxa uu ka goos qabsaday inuu sheego xilliga rasmiga ah ee uu macasalaamaynayo mudanayaashii uu muddada dheer soo hogaaminayay cidda tartamaysaana xaq bay u leedahay inay tartanto anna waa ka tegaya cabdiqaadir jirde guddoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay cadaadis isbarkan ku hayso guddoomiye cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan ma geeyo in buri afka laga geliyo ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhiidhan waayo waa madaxweynihii mustaqbalka saddexda musharaxaba waxay ka dhigayeen saddex madaxweyne oo ka yara oo mustaqbalka ah markaa tii ay soo mareen aynu uga dhiidhinay aynu uga hiilinay inay maanta iyagii ku kacaan waa ayaan darro marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda axsaabta in xurmadooda la siiyo in saddexda musharax milge isku mid ah la siiyo milgaha waxay mudan yihiin kaa madaxweynaha oo kale ayay mudan yihiin in milgahooda la dhowro oo nabadgelyadooda la dhowro oo sumcaddooda la dhowro oo la tixgeliyo dadku maanta wuu nugul yahay
سعر برا هي أبار هي سوق در سامي دتك واحد يربع دم قيا وحنا عطسنا الناين دتك أنا لوترو باتري كوسار محمود تلفيش كايستار هرجيسا.